war nolosha bedela, nolosha waxay u baahan tahay hadba in la bedelo, daaha waa la bedelaa, waad aragteen fadhiga waa la bedelaa, israafka ma ogeli. Waxaan ka hadlayaa israaf iyo xadgudub ma aha, laakiin sida daaha loo bedelo, dahabka loo bedelo, duruucda loo bedelo, fadhiga loo bedelo, waa in hadalka loo bedelo, oo labiska loo bedelo, oo muusoodka iyo quruxda loo bedelo, oo gogosha loo bedelo. Ya Allah, gogosha waa in loo bedelo. Ha hadba noo cusub, waa in gogosha, waa in mar bannaanka laga soo cunteeya, waa in mar cuntada la isla kariyaa, waa in mar la orotamaa sidii nabiga Caayishe ay samayn jireen sallallahu alayhi wasallam, waa in mar safar la wada aadaa. Ya Allah, waa in hawo la soo wada qaataa. Waxyaalaha Soomaalida ay ku rafaasan waxaa ka mid ah nolol hal meel taagan, bariis baasto, siduu mid nin sheekhu Soomaaliya yidhi markay dumarku gogosha ka calaacaleen oy dhaheen ragga Soomaaliyeed gogosha kuma fiicno, ayaa nin baa u jawaabay, wuxuu yidhi oo maxay gogosha ugu fiicnaan karaan raggu, rag aad bariis iyo baaso suuga badan aad maalin walba siinaysaan, calool weyn iyo lugo dhuudhuuban, mincha dhuudhuuban, soo labadaa ma soo bax. Soomaalida hore waxay u tiri nin walba intuu cunuu ciidamiya soo maaha, war dumarow raggiina nafaqaysta, raggiina cunto wanaagsan siiya, oo qudaar siiya, oo kalluun siiya, oo geedaha mataqaanaa nafaqada iyo hormuunka ziyaadada ka dhigaya siiya, oo moraalka u dhisa, oo isu qurxiya. Markaad arooska aadaysaanba duruu cajiib oo dubay laga keenay baa laisku qurxiyaayo, intaasoo lacaga lagu soo gaday isqurxiya. Raggana sidoo kale ayaa laga doonayaaye war maalin kasta una soo taagnaanine xaaskaaga hawada raaci, oo hawada u raac, oo safar la gal, oo bannaan ka soo cunteeya mararka qaarkood, oo isla sheekaysta, oo mararka qaarkood meelaha fiifiican ee badda isla aada. Yaa, oo jawiga bedela, jawiga in la bedela. Waxaa la yidhaahdaa tajdiidu lxayaa alxayaati zawjiya, yacni rotiiniga haddaad maanta dhanun hal nooc haddaad barato noloshu ma soconayso. Qodob kale, alqudwa, qoyska wanaagsan waa qoys lagu daydo, farta lagu fiiqo, qoyska xagga cibaadada, xagga taacada, ismaqalka, kala dambaynta, akhlaaqda, deganaanshaha, maxaa la yidhahdaa dacwada iyo diinta, deeqsinimada, waxtarka dadka, fartaa laydinku fiiqaya. In laydinka cuudubilaysta maaha, oo dariska la war kuwan yaana soo dejiyey, darisnimadiina waa in lagu farxaa. Labada qof inay is ammaanaan, Allahu akbar, ninkaaga oo qurux badan markaa arta inaad dhahdo horta adiga yaa iyo dayaxkiinee qurux badan, gabadha uu ku yidhaahdo horta adiga iyo dayaxayaa qurux badan, mar qaarkood shaki waxaa iga galaa kiina quruxdu badan, maxaa kaa qosol qurux badan, oo maxaa kaa ilka cadcad, oo maxaa kaa qurux badan, oo maxaa kaa tima wanaagsan, oo maxaa kaa labis wanaagsan. Ya Allah, ninku markuu xaalkiisa ku dhaho ballan baa kuu qaadaya inay hal sano kugu shaqayso. Kelimadaas ayada ahaa tiri kashkashkashtu inay ka dhammaato. Dumarku ammaanta way jecel yihiin, ammaanta runta way jecel yihiin, ragguna way jecel yihiin ammaanta. Laakiin annagu dadka bannaanka joogaan ammaanaa, haweenka deriska abaa la ammaanaa, ragga deriska abaa la ammaanaa, laakiin labada isqabta isuma quudhaan, shukran iyo ammaan isuma quudhaan.